سلطان سعيد يوسف دعالي او كم اذا سلادين تواوين اي كسو جيدا قبل كسناك او قايبا كم اذا ورباهي تاكلا هدى يي مغالا دا هرقيسا اياسي ادقو عمباري يي ديل كي ماني تيشالي كدعا اي ديغان كمسلي اي كتسان دقما دا عيلافوين اي قبل كسناك وحانو سلطان سعيد شيغي اي كابيلا هان سو قبانا يان نكاسي ديل كيستي اساقونا تعسي ادري اهلا دا يا قرابا دا او كباحي نكاسي لديلي وحانو قباقين اي سحكاميان inta ay ka soo qabanayaan ninkaasi geystay dhacdada dilka hadalladii Sultan Saciid Yusuf Ducaalana waxa kamid ahaa shirkan jaraa'id waxaan u qabtay in dil shalay ka dhacay masle meel la yiraahdo oo ka tirsan deegaanka Ceelfween ayaa shalay waxa ka dhacay dil foolxun oo aad iyo aad iyo aad noogu keenay naxdin iyo argagax marka ugu horeysa heladii iyo qaraabadii iyo dadka deegaanka degan dhamaantoodba waxaan uga taxsiyeynayaa dilka dhacay ayaan uga taxsiyeynayaa iyo dadka reer Soomaaliland ba waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq ah lahayn ka siiyo een wageeri aanan filayn وغير نحدين يرغغح نغو أبورتاي إن مرلاباد وحن لأي سيغانا چانة تفردوسي إلهي هكي يوكا عانك حق داران بعد شيء مالي ربادان بالدلي ووصو منا إلهي چانة تفردوسي هكي يو وحن لأي هاي مركا وغوه الرئيسة وحنو بلان قادينا إنا نغا عان بيرا وحكا قبانينو حدانو نهي بيشة قعان تقيستي إيه بعيدة waan waayelkeedii kamid ahay ballan baan u qaadeynaa cid kasto reer Soomaaliland waxan ballan u qaadeynaa inaannu gacan bira wax kaga qabaneyno en waayo ma ahayn inay maanta dil dambe soo noqdo oo ay soo noqoto aar dambe oo ay maanta arintaas u dhacdo ma ahayn sidaa darteed qof kasta oo beesha ka tirsan oo aaga iyo eeriyada jooga ama dibadaha ku nool waxaan uga baahanahay taageero buuxda sidii loo soo qaban lahaa gacan ku dhiglaha iyo sidii arinta loo cambaareyn lahaa iyo sidaynu inagoo isugu duuban aynu arinta aynu xog qaban lahayn meel kasta oo beeshaas joogto ama biciida ama habar jecelo bari waxaan doonaynaa inaannu gacan buuxda aan siisan oo aan wax kaga qabano gacan ku dhiglaha maalinta rabadaanta wax dilay ee heshiiskii la galay jabiyay ee maalintii roobku daay ee ay rabadaan ahayd ku kacay falka naxariistarada ah waxaanu doonaynaa inaynu gacan buuxda aan siisan haddaan nahay waayeelka cid kasta oo wax nagala qabanaysa oo ugu horeysa dowladda Soomaaliland gacan buuxda baanu siinaynaa inay wax nagala qabato iyo xilka saaran ay imankaba ku jirto waxaanu doonaynaa inaannu ballan qaadeynaa inaannu gacan buuxda wax kaga qabano ma dhici doonto oo ma jiri doonto in maalin walba nabadgelyada lagu soo lumay inaan yari intuu dad dilo oo keeno dhiig galo inuu beel ku soo gabado dib u dhici mayso ballan baanu qaadeynaa inaanay dib u dhicin kii wax geysta in kaabada aanu geyno oo toogano taasaanu ballan ku qaadeynaa taasaanu ka raali gelinaynaa mar labaad waxaanu leenahay beesha Sacad Yunis ee annagoo oo tacsi iyo raali gelinaynin direyna Ilaahay baan ku dhaariyay abtiyaal maanta nagu sima oo nasuga oo gacmaha laabta intaan wax ka qabanayno oo halka ayaan wax dambe ka dhicin intaas aan ku soo gaabinayaa wabillahi tawfiiq Maxamed Umar Daariq Star TV Hargeysa.